وانا هستن سلي ياهي لعل هدي اتجاوبين وتبدا سوق عادي دونتا معنا هستا سحكو جرت هسه هاغا يعني حيت هدي اتجاوبيد او بقول يا هياي اتجاديد لو ورنا هدي سوق عاد هستن او سوق عاد لهد waa kamida inkastoo anigu aan daawaday aan kamid dadka daawaday ama xafladii dhalashada oo qoys assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh saaxiibayaal aad ba idin salaamina meel walba aad joogtaan meesha aad naga daawanaysid waa diraac official waxa inoo socday barnaamijkeena aha majista hees nolashaada saameyn ku leh iyo sababta ka dambeysa barnaamijku caawa ka qiimo badan yahay barnaamijyada hore waa ka qurux badan yahay waxa marti igu ah walaashay xamda qaali fananadeena xamdi soo dhawow ku soo dhawow barnaamijka walaalkii diraacad baan dhawahay inta baraha bulshada ummadu isbaritaa bato xamdi barnaamijkan su'aalo badan iyo taariikh nololeedkaaga iyo meesha aad ku dhalatay ku soo barbaartay waxa dhan laga hubana waa laga dhigay barnaamijkan waxa weeye ma jirtaa hees nolosha saameyn ku leh waxa tahay fanaanad kulay waxa jirintana fanka soo gelin heeso aad dhigaysan jirtay ama waqti uu jacayl ku hayay barnaamijka dhan baa wuxuu yahay in lagaga hadlo jacayl jacaylka sees ku tiin jacayl horta berigi hore waan isku xumaan laakiin hadda waan isku wanaagsanahay hadda waan isku wanaagsantiin waa akhlaaq dhexdeeda yaalla wala xalliin ay ka dhigantay aad iyo aad xamdi waxa weeye barnaamijku waxa weeye ma jirtaa hees nolosha saameyn ku leh oo aad jeceshahay marka laga yimaado heesahaaga walaalo hees nolosha saameyn ku leh way jirtaa laakiin hadda ma dhegaysto laakiin waqtigaas ba dhegaysan jirtay aha waqtigaas ma dhegaysan jirtay waxaan ka maanhi laa aad iyo aad xamdi sababta heestaasi ku timi wax yar adoo naga sheekeynaya intaanan heesta u gudbin horta sababta heestaasi ku timina banaanka u soo saaray maan jecleyn laakiin maadaama uu siyaasi taagan yahay taa tahay waan ku qasbanaynaa sheego sababtaasi waa sabab nolosheyda qusaysa waana qofkii aan jeclaa oon kala tagnay aad yani heesta waxaad u dhageysan jirtay sababtu waxay ahayd yani qof aad isjeeleedeen ayaa kala tagteen kala tagina kadib ayaa waxa weeye yani heestan aad dhageysan jirtay qofkan isjeeleen baan kala tagnay markaan kala tagnay heestan waan dhageysan jiray isaguna u dhageysan jiray waana inantii daraabeed weeyaan Masha Allah. Wallahi Xamdi aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. Barnaamijkii dhan baa wuxuu yahay true story. Xaqiiqda ka hadal qisada ku soo martay ama jacaylkaadii ahayd. Tan kale aan u soo gudbo. Heestaas waxa tahay fanaaninta kamid tahay fanaaninta hadda. Masha Allah. Waliba waxa jirta hees aanu aad u jeclahay oo aad adigu qaaday oo ahayd waan ku doonay dantaydii ku seegay. Aad. Waxa weeye waqtigaas inaan anigu taageero ku ahaa heestada dhigaysan jiray caawin aan kula hadlayo waa sharaf. aad badmaadsan tolaalo xamdi barnaamijka qofka hadii uu iga maqan yahay waxa weeye in uu heestaas xogaa kamid ah in codkiisa ku qaado in heestaas nolosha saameynta ku leh xogaa codkaaga ma noo qaadi kartaa si aan heesta u ogaano waayeen heesta aan ku shitay hadda aan isweydin nimaya ha anigaan hilaa atri yani gabadheeda yar hooyadeed aabaheed baan leeyahay sorry aan waqtigaas intaas ay gaamato yani gabadheed yar aabaheed ayaan markaas yani aad tiri aan kala tagnay ka bacdin ay dhigaysan jirtay heesta waxa qaaday nimcan hilaa ba qaada waxa la yiraahday heesta farxadii dunidaada miyaad nolosheyda deesay iyar ma nagu luqayn kartaa mise intaas kaliya ka xafisantaa ma intaas kaliya ta ka xafisantaa
inta toobar iga raali haa ya horta heesta waan jacalay laakiin si aanu may horta dadka badanaa in waxa fida moqti aad iyo aad marka taasa keentina xafid waayo laakiin heesta si hadana waaban ka baxna qaab heesta ma bidhigaysta meesha ka baxaysa xataa waan ka tagay ee farxadii dunida ahayd miyad nolosheedaysi miyad nolosheedaysi waxay ku bilaabmaysay san u maleenay qalbiga wee halkaaga doona saasi ku bilaabmaysay maybe Hamdi waxaad qaaday heeso badan aadigu aad leedahay maasha Allah jiraan heeso talantaali ah oo fanaaniin badan la soo qaadeen heesahaaga heeste hadii la oran hadii uu qaad aad u qaadi lahayd لأن وقتي واد جوودي إسلام بان نقطتي وعيال بان نقطتي تيل كراكو بدلي وحلو هسا هاي هس كم يدا تيبو سوقات هستيو سوقات لاي إن هسا هاي جوردن ما كلا يقول هذا هس كم يدا تيبو سوقات وحن تيبو سوقات لا هس تين تيدا نقاره إحنا وأنا هس تا أنا قرط هس أني هول جي مدرسين لكن س عمر كان قارا يقبضن بيسبا laakiin se heesta aan inantayda u qaaday horta runtii kama heeso gooyo waxaan jecelahay markasta inaan iska dhigisto ما شاء الله وانا هسه تسليه هي لعل هدي اد جبولين وانت تبدا سو قاعده دم معناها هسه سوي كون جرت هسه هاغا يعني حيت هدي اد جبوديد او بقول يا حيي اد قاعد لو ورنا هدي بو سو قاعده هسه نو سو قاعده لهد هسه احلام بسو قاعده هسه احلام عدك ونو وين مقشين كانت حاغا كميدا انكستو انو ان داوداي ان كميدا اسك داوداي اما حفلتي دلشيده او قوس Oyo had killed a bit, I hoyo. Oyo, I want you, I an egoyo. Oyo is yaniga, aniga is so corda, I hoyo. MashaAllah, MashaAllah. And Hamdi, and you get a little bit of a lot when Hamid said I had to pay him. Sorry yani barnaamijkan kadis uu kugu noqday iyo waqtigu aad u soo yaraa sida quruxda badan waxaan kaaga mahadcelinayaa waxa weey aad barnaamijkiga la qayb qaadatay heesta nolosha saameynta ku leena dad badan haddii inay ogaadeen Xamda Qaali inay tahay farxadii dunida ee nimaah la Xamdi hadlaan fanaanad baa tahay fanaaninta hadda jooga ama fanaaninta hore ama kuwan dhexe hadii la waran lahaa Xamdi mid ka mid ah hees la soo qaad yaa jeclaan lahaa inay hees soo wada qaadaan waa dabdo faa'in afar fanaan ba jira oo aan jecelahay yani gabi hanba fanka Soomaaliyeed ha waxa weeyaan waa CK Lil Balil Sharma Boy iyo Maslax Midayay aad oo weyn aad oo weyn dhamaan ma taayma ka waxaan doonaa ciyaar raabka waa raabka waa raabka ah raabka ku fiiray marka waxaan leeyahay waa inaad ugu soo dhigaysaan raabka ah Sharma Boy iyo Lil Balil iyo dhamaantood iyo CK ba waa raab iyo maslax sanu maleenayo ha marka imika inta ay imisa soo dhubayay isugu ku dhoy soo dhaweeyay raad jiin ba ku socda ha jiin kan imika gala isugu xinno lugu yaa aan Xamdi aad baan kaaga mahadcelinayaa walaal inkastoo aanan jecelin barnaamijka inaan saa u sii dheerano barnaamijka imidiisu wuxuu ahaa ma jirtaa heesada noloshaada saameyn ku leh heestaasna waa noo sheegtay inkastoo aanad xafisaneyn laakiin waqtiga aad dhageysan jirtay ee sababta ka dambeysa ay tii aad noo sheegtay iyo heesta heesahaaga kamid ah ee la waran hadib u soo qaad heesta gabadha ahlam walaashay Xamda Qaali aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkiiga la soo qayb qaatay mar labaad iyo mar saddexaad baan ku mahadcelinayaa walaalkay aad baad u mahadsan tahay dhamaantood waa mahadsantiin adiga iyo asxaabtadana aad baad u mahadsantiin sida qurux badan ee barnaamijkan igu soo casuunteen ma laga yaabaa horta inaad soo gaarid garowga horta horena waan u imaaday laakiin sima imaan waan traffic baan ku maray imika laakiin si haa waan imanayaa
waad ku soo dhaweynaynaa si qurux badan oo diiran baa idin ku soo dhaweynaa Puntland khaasatan garowe waa noo sharaf inaad na soo gaadhid walaashay habeen wanaagsan baan ku leeyahay waqtiga waxa weeye kulay waqti fiican waqti dambe weeye oo timekaaga ii hortay aad baan kaaga mahadcelinayaa walaashay xamda gabadhaada axlaan insha allah igu salaan inaad dhunko axlaan oo kugu salaamayaa waa ku dhunkanayaad maadsantaa aad baa maadsantaa walaashay Hayo la